ugu horeyntii saaxiibayaal inta igu cusub iyo intii hore yla socotay hadii muuqaalkan uu kusoo gaaro youtube chanalkga waxaan kaa codsana in sabskryb iolaagta aad naga hilmaamin sidoo kale suaal ee tale waxaad u baahan tahay aad igasoo weydiin kartid inshaalla anigana waxaan isu daya inaan kaaga soo jawaabo cambaarta ku dhacda madaxa ama tiniya capats waxaa keeno jeremiska ilma aragtada ah gaar ahaan gruubka fangega haddii jeer awood waxay u leeyihiin inay saameyso qeybaha kala duwan ee madaxa gaar ahaan qeybta kore geysaha madaxa inay kasoo muuqdaan jermiskan ilmo aragtada ee fangi si gaara waxaa usii sababaya guruubka ama speceska loo yaqaano dermotohits jermiskan wuxuu ka faa-iideystaa marka skinflooraha ee maqaarka ee aada u yaraato taasoo ah ayadana jermis si caad ugu dhexnool lakabyada sare ee maqaarka wax saameynha ama caafimaad dara aanu ku dhalineyn balse ayada markaa booska ka baxdo waxaa si fudud ugu faa-ideysan kara ama soo gudbi kara waxa loo yaqaano fangi ama micotic wuxuuna ku dhexnoolaan karaa ama uu ka faa-ideysan karaa lakabyada sare ee maqaarka inuu dhexdego intaas kadibna dabcan uu usii gudbo qeybaha kala duwan ee maqaarka hoose wuxuuna isku dayaa micotic ama fangiga marku uu soo galo gaar ahaan gruubka loo yaqaano dermotofits inay la falgalaan abdifaaca jirka kana hor imaadaan inaymeesha ku noolaan karaan ay noqoto waxyaabaha ugu fudud ee sababi kare in cambaarta laysugu gudbiyo ama in lasqaasiyo ay noqoto waxaa kamid ah in qofka marka uu jeermiska fangiga ilmo aragtada ah uu saameeya jirkiisa inuu la tacaamulo ama uu salaamo ama xiriir uu la yeesho taabasho ah qofka kale gaar ahaan ilmaha markay isla dheilayaan waxaa dhici karta in si fudud oo isugu gudbo jermiska ilma aragtada ee fangiga gaar ahaan der matorfitis sidoo kale marka ay e jirto taabasho caadi ah ayadana waxaa suurtagal ah inay e soo gudubto cambaarta waxyaabaha kale ee laysugu gudbin karo cambaarta waxaa ka mid ah inay ku dulnooshahay maqaarka sare ee xayawaanaadka hay la dhaqdo ae guryaha joogo gaar ahaan looda ariga dameeraha iyo digaaga waxaa suurtogal ah in xayawaanaadkaas uu ku dhexnool yahay amauu ku dulnool yahay sbesiska uo fangiga uu ka samaysmo taasoo ay si fudud markuu qofka u taabto ama uu ku dhexdhaqmo gurigan uu jooga xayawaanka in si fudud ugu soo gudbi karo saameyni kara qeybaha kala duwan ee jirkiisa gaar ahaan madaxa iyo wareegiisa marka laga hadlayo cambaarta ku dhacda madaxa waxaay u noqon kartaa laba qeybood in meeshii ay noqotay iskeelin in xuub uu soo fuulo guduud ah barabara guduudna lagu arko taasoo qofka uu u arkaayo in mar walba meeshii ay sii ballaaranayso sii weynaaneyso cuncun badanna ku hayso xanuun badanna uu jiro sidoo kale cambaarta ku dhacda madaxa waxa ay noqon kartaa waxaa loo yaqaano balack dortis dhibco dhibco madmadow ah in qofka ay ku sameysmaa madaxiisa kuwaasoo aada u bata dabcan arrinkaas marka uu ku daaho cambaarta waxay noqoneysaa in bas ay ka dhalato malax sidoo kale in lagu arkay in meeshii qolof ay soo fuushay calaamadaha lagu garan karo qofka marka cambaar ee madaxa ay ka gasho waxaa kamid ah in cuncun badan uu isku arko haddii jeer xanuun u isku arko dhanka iyo maqaarka sidoo kale haddii muddo dheer ay ku taala in lagu arko isweelin inay soo barartay malaxna ay gashay cambaartii madaxa kasoo muuqatay sida guud ahaan marka ay cambaarta ay qofka ay ku daahda ama ay kasoo baxdo waxaa la siiyaa toobical anti fangal crimis daawooyinka fangiga lagu yareeya ama ciribtiro ama baabiciya waxaa la qaadanaa waxa loo yaqaana kitikanazol qofka wuxuu isticmaala in ku siman labo bilood ilaa iyo dabcan saddex bilood waxaa macquul ah inay soo laabato waxaana muhiim ah qofka daawadee si toos in u u qaato sidoo kale qofka waxa kale uu la qaadan karaa anti fungal drages daawooyinka loo isticmaalo fangiga gaar ahaan nooca loo yaqaano gorsovolvin in ku siman saddex biloodna in la wado si loo cirib jiro loo yareeyo cambaarta iyo saameynteeda haddii qofka anti fungal crimiska ay wax ka e qaban waayaan waxaa muhiim ah in laga badelo loona bedelo noocyada farshankoodu aadka u fiican yahay loona yaqaano e tarecanisole iyo tarabanafin dabcan labada nooc waa active kuwa aada u fiican aadna u sareeya waxtarkooda qofka dabcan wuxuu isticmaala in ku siman ilaa iyo saddex bilood si meesha ugu baxdo nabarkii cambaarta iyonabrihii aadka u tira badnaa ee kasoo muuqde madaxa sidoo kale qofka wuxuu u baahan yahay systemical treatment in laga yareeyo waxyaabihii kale ee cambaarta ay sababtay sida cun cun iyo in barar uu jiro xanuunna a ku hayso waxa kale uu qofka u la qaadana waxaa loo yaqaano anti bacterial agenty sida daawooyinka beneshiliinka sidoo kale w kale uu la isticmaali karaa daawooyinka anti stmrms anigoo ah doctor maxamed liimaan maxamed halkan ayaan ku joojinenaa noocyada kala duwan ee cambaarta madaxa ku dhaco qaababka loo daaweeyo iyo waxyaabaha sabab aada iyo aad n kaga mahad celina dhageysiga lasocoa